shirka gole wasiir khamis laha ayaa wali ba geeka shirka doomiye ay ku sameeyay madaxweynaha dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waane wasiirka beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Maxamed Xasan Fiqi waa in aan tabadan shirka loon ku hadalay arimaha ku mid ah in amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay xuska dhalashadii Nabiyullaahi Muhammad sallallahu wa sallam alayhi yaan tabadan loon ku hadalay xuskan dhalashada Nabigeena Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alayhi ya waliba jawiga shirkan oo sahay sadatan abi salli ala al habib muhammad wa ala liman umur qurama wa salli ala al habib muhammad wa ala liman umur qurama abi salli ala al habib muhammad wa ala liman umur qurama abi salli ala al habib muhammad wa ala markii kulanka dhamaaday waliba TV Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku waramay wariyabaha kubaha shirka wasiirka warfaafinta dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Xasan Cabdi Maxamed bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaam ala rasuulillaah rabbi salli ala alxabiibi muhammad wa ala alaaliman limul kurama maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay kun 1439 hijriyada tirsiga islaamka taariikhda miilaadiguna ay tahay 30/12/2017 maalintuna ay ku beegan tahay khamiis golaha wasiirada dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sidii caadadaba u ahayd waxay isugu yimaadeen shirkoodii khamiislaha ahaa waxaana shir guddoominayay gusimaha madaxweynaha dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi waxyaabaha maanta la isula soo qaaday kulanka khamiislaha ah ee golaha wasiirada dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa guud ahaan waxaa la isla soo qaaday amniga gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya halka uu maraayo waxyaabaha la hiigsanayo talabaadna waxay ahayd maanta oo khamiisa waxaan ognahay waxaa caalamka iyo Soomaaliyaba laga xusayaa dhalashadii nabigeena ama taariikhda miilaadiga islaamiga nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ku beegnayd 1439 hase yeeshee dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo taal la wadaagaysa guud ahaanba caalamul islaam iyo dawladda Soomaaliyeed intaba iyo shacabka Soomaaliyeedba waxay garatay in berrito laga xuso deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaanba oo jimcaha lana weyneeyo maalintan qiimaha iyo qaayaha kule duyadoo dhanba gaar ahaana ummadda islaamka nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam xuskiisa in la weyneeyo meel walbo ay joogaan gobolada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya maalintan jimcaha berritoole dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiiradeeda iyo xildhibaanada iyo xabiiska madaxweynaha intuba waxay si toos ah u xusi doonaan iyo shacabka reer Baydhabo intuba maalinta berritoole iyadoo meelo kala duwan lagu qaban doono xuska nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha ugu weyn oo aan isleeyahay berrito waa lagu qaban doonaana waa xarunta madaxtooyada dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sidoo kale waxaa jiray indhise sharciyeedyo ay soo gudbiyeen wasaarada dhowra oo ay ka mid tahay wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo indhise sharciyeed uu soo gudbiyey wasiir dowlaha xafiiska bay-ada ee dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Macalin Maxamuud iyadoo labadaas indhise sharciyeedna loo soo gudbiyey golaha wasiirada dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya akhrin dheer iyo ogolaansho dheer kadibna aan rajaynayo in loo gudbin doono baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya si iyaguna waajibka ay ku leeyihiin ay uga gutaan hase yeeshee qodobka ugu muhiimsan oo ah amniga waxaan shaki ku jirin gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo dhibaatooyin guud ay ka jiraan dalka oo dhanba hase yeeshee in amnigoodu maanta uu yahay meel wanaagsan uu maraayo ciidamada kala duwan ee Koonfur Galbeed iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM oo yanahar iyo habeenba u taagan heegankana ugu jiro sida ay madaxda qarankuba ay awaamirta ku bixiyaan waxay diyaar u yihiin inay campaign security campaign lagu wada qaado dhibankan ragaadiyay dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed waxaana rajaynaynaa ciidamada sidii horeyba ay guulo badan uga keeni jireen inay uga keeni doonaan berritoole oo jimcaha biinillaahi tacaala gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa laga xusi doonaa xuska dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo caalamul islaam oo dhanba laga wada xusiyo dowladda soomaaliyeedba shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaana reer Baydhabo waxaan ka codsanaynaa inay weyneeyaan masaajidadana khudbooyinka berritoona intooda badan ay kusoo qaataan maalintan qiimaha iyo qaayaha ugu fadhida ummadda islaamka beer walba ay joogaanba laguna xusi doono beelo kala duwan
duwan oo magaalada Baydhabo gudaheeda iyo magaalooyinka kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xarunta ugu weyn oo fuska isbuurta uu ka dhacayaan uu noqon doono xarunta madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa in ciddii awood u helayso inay timaado madaxtooyada salaada Jimcaana halka ay nagula tukadaan, kadibna xuska Nabiga Caleyhi Salaatu Wasalaam oo bilaaban doona. hadalka wasiirka warfaafinta waliba uu saakeeday xille maalinta baritaan ee kamada rasmi inta la soo dhalashadii nabigeena Muhammad salaatullaahi wa salaamun alayhi iyo madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya kamida ta meelo suduubilon ko hoosdoona dhalashada nabigeena Muhammad salaatullaahi wa salaamun alayhi. Faisal Dahir Hussein, KJS TV, Villa Koonfur Galbeed, Baydhabo.